boqolaal arday oo wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Jowhar ayaa maanta oo Sabti ah taariikhdana ku beegan tahay 19ka bisha 12aad ee December 2020 u fariistay imtixaanka teeramka ee sanad dugsiyadkan. Inta badan iskuulada ku yaala magaalada Jowhar ayaana laga dareemayay u diyaar garowga imtixaanka. Qaar ka mid ah maamulada iskuulada ku yaala magaalada Jowhar oo aan ku booqanay xarumahooda ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka imtixaanka loo galayo. Magacaygu waa Cusmaan Maxamed Nurtifo, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici Jowhar. Maanta ay taariikhdu ay tahay 19ka December sanadku ay tahay 2020, sanad dugsiyeedka 2020-2021 imtixaankiisa teeramka ayaan maanta u fadhiisanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Imtixaankaas ay u fadhiisan doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dugsiga hoose, kan dhexe iyo kan sare. Maanta gelinka hore waxaa u fadhiisanayo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, kuwaas oo geli doono maadooyinka kuwaas oo gelayo oo haddana qayb ka mid a ayba soo galeen ay soo galeen hadda maadada tarbiyada ay hore u soo galeen ay dhimantaha inay hadda galaan maadada Soomaaliga amaba suugaan sida u taqaanid. Gelinka daba maanta waxaa imtixaanku u fadhiisan doono dugsiga hoose waa 1-4, kuwaas oo ayagana u fadhiisan doono labadaas maado haduu Ilaahay idmo. Aad u mahadsan tihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 19 bisha 12aad 2020, waxaa state-ka Hirshabeelle u fadhiisanaya imtixaankii naqliga ahaa ama teeramkii ama nisful caamkii. Dhammaan dugsiyada state-ka oo dhan maanta ayay imtixaanku fadhiisanayaan. Oo muxuu ahaan Ilaahay mahadii, insha allahu tacaala imtixaankana wuxuu socon doonaa muddo muxuu ahaa 6 maalmood ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu wanaag iyo noogu dhammaado, maadaama sanad dugsiyeedkan 2020-2021 aan ka caafimaad qabno cudurkii dilaaga ahaa ee corona virus. Ilaahay baa naga badbaadiyey. Ardayda sanad dugsiyeedka xilli fiican u bilowday, duruustooda way qaateen, manhajkii ay qaateenna waa manhajkii rasmiga ah ee dalka ee dowladda ayaa la qaatay. Macallimiinta si wanaagsan oo sharaf badan ayay u dhigeen, ardayda way ka faa'iidaysteen, waa guul la gaaray. Maadaama xilliyadii hore la dhigi jiray manhaj kala gedisan oo ay qaarna carab ka qaateen, qaar kenyaanta ka qaateen, qaar afrikaankan kale ay ka qaateen, qaar maraykan ka qaateen, laakiin dowladda waxay ku guulaysatay in ay diyaariso manhaj midaysan dalka oo dhan ah, laga bilaabo berimo ilaa fasalka ugu dambeeya 12aad ee form 4-ka. Guul la gaari waaye insha allahu tacaala. Ardaydeena waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo horumar iyo barwaaqo, dalkeennana waxaan u rajaynaynaa amni iyo barwaaqo iyo inuu hore u socdo. Qaar ka mid ah ardayda u fariisanaysa imtixaanka oo dareenkooda nala wadaagay ayaa waxa ay sheegeen inay rajo weyn ka qabaan inay guulo ka gaaraan imtixaanka inay u fariisteen maanta. Awan assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa waalidiinteedii, hooyaday, aayaashay iyo aabbahe iyo macallimiinteeda. Waxay soo baray heerka isoo gaarsiiyey iyo waalidiinteeda waxay iga soo dhiibay intaana sano. Oo hadda waxaan rajaynayaa inaan imtixaankan guuleysto. Waayo heerkan waxay soo gaarsiiyey hooyaday, aabbahe iyo habaryaashay iyo macallimiinteeda. Waxaan rajaynayaa macallimiinteeda khayr iyo salaam. Waxaan salaamayaa macallimiinteeda intaas sano waxay soo barayeen. Xamaasadeed aad fiican tahay imtixaankan, saaid u fiicnaa imtixaan fudud oo haba ku shaqeyn inta maadda ka shaqeyn karo. Inta kale tan Ilaahay u danay rajada imtixaankan kale la arkay. Waxaan rajaynayaa inaan guuleysto oo imtixaankan sanadka aan guuleysan dalna baasaan rajaynayaa. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Aadan, waxaana ka mid ah ardayda oo Standard 8 kasoo qalin jabisay imtixaan dalooda oo laga qaaday. Sanadkan waxaan ku jirnaa imtixaan dugsiyeed ah oo hadda bilaabay. Maanta noo bilaabay imtixaankii iskuulka, waxaan joognaa Imaam Shaafici iskuul. Imtixaanka waxaan diyaarinaynaa muddo 4 maalmood ah. 4 maalmood ayuu soo dhammaatay maanta. Sabti ayaa noo bilaabay imtixaanka. Waxaan rajaynaa inaan ardayda dhammaan aan guuleysano. Fasalkaygu waa fasalka 6aad. Saaka imtixaan waxaan gelinaa tarbiya.
kastoo intii aad iyo aad dhib badnaa laakiin kastoo waa kusoo shaqeyn intii ugu dadaali karno intii ardayda fasalka isku dhibno guul inaad gaarno inaa waalidiintan oo guul soo gaarno lacagta bishi kaanay dhibiwaan si unukan oo waxbarashadan aad iyo aad u sii wadan. Imtixaankan ayaa socon doona muddo 5 maalmood ah. Inta badan dugsiyada ku yaala deegaanada Hirshabeelle ayaa maanta oo Sabti ahna si wadajir ah looga fariistay. Mahad Axmed Cali Sow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.